وزيرك وزارة إسقارسين تي تكنولوجيا دا حكومة دا فدرال كا إيه صوماليا مدانا محمد آدن معلن صومالي عيا مانتا مقدشة كدا فري مداشا إلالين تا أمنغا إنترنت كا صوماليا وصعون دونا مدلا ومالينا كاسي او اي سو قب قابسي هي أدا إسقارسين تا قرنكا مداشا نايا ديرد لغو ساري دونا مهيمة دا اي ليد هاي حوجين تا أمنغا إنترنت كا iyo ka hortaga qataraha la xiriira isticmaalka tiknoolajiyada casriga ah ugu horeyntii waxa munaasabada ka hadlay isla markaasna muhiimadeeda faafaynka bixiyay maareeyaha hay'adda isgaarsiinta qaranka mudane Mustafa Yasiin Sheikh dhamaan howlaha wasaaradda ee hay'adda iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda waxa saldhig u ah wada tashi iyo ka qayb qaadasho qodobka koowaad rabno shuruucdaas in lagu soo bandhigo oo aad fikradeen ka dhiibataan in la ogaado dambiyada ka dhaca internetka iyo sida loogu jeedi karo iyo saameynta ku yeelan dadka naga ina ka hadashaan baahida loo qabo aqoon bisida aqoonta iyo maalgelinta loogu baahan yahay dhinacaas iyo dhamaan waxyaabaha la xiriira cyberka oo si guud u saameynaya hawlaha qabno dhan aniga waxyaabaha xog aan saarnaa waxa kamid marka laga soo tago dhismaha shuruucda inaan diyaarin kaabayaasha loo baahnaa oo u baahan amniga internetka sida certigi oo dhismihiisa hadda socda meel fiican maray oo tashiisana qayb ka ahdan in sidoo kale la dhiso aqoonta iskaashiga in la xoojiyo in la soo helo saaxiibo caalami ah kuwa Soomaaliyeed oo naga caawi kara hawlahaas inaan qabano sida ogtiin dambiyada ka dhaca internetka waa kuwa ka talaaba wadamada iyo qaaradahaaba waxayna u baahan yihiin iskaashi joogto ah dhamaantiin waxayna ka mahadcelinaa waqtigina anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo hay'adaha kala duwan sida hay'adda dowladda xogta hay'adda isgaarsiinta qaranka hay'adda amniga internetka iyo si guud wasaaradda waxa sharaf weyn ay ku soo dhaweeyay madashan waxa idin ka rajaynayaa labada maalmood inaad si fiican maskaxdiin u sheeshaan ka qayb qaadataan si firfircoon hawlaha hortiina yaala inta ay socoto madashan ayaa sidoo kale waxa aragtiyo la isku wadaarsan doonaa sida loo horumarin karo ka hortaga qataraha internetka wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Soomaali ayaa martida lagu casumay madashan ku dhiirigeliyay in ay maskaxdooda shiilaan oo ay soo saaraan hanaan ku habboon oo la xiriira ilaalinta amniga internetka Soomaaliya iyaduna wasiirku xusay in guulo laga gaaray wajigii hore ee madashan waxa ogtihiin guusha laga gaaray madashi koowaad waxaa la dhahaa maanta aw fadhino madasheeda labaad oo amniga cyberka waxaa ka mid ah marka hore in la kordhiyay wacyigelin ku saabsan muhiimadda amniga cyberka iyo ilaalinta amniga kaabayaasha muhiimka u ah dalka midda labaad oo guusha madasha koowaad laga gaaray waxa ka mid ah isdhaafsiga aqoonta iyo waayo aragnimada amniga cyberka loo leeyahay maadaama Soomaalida aysan aad wacyigooda oo ka hooseeyo maxaa la dhahaa meesha adduunka kale oo joogo barnaamijkan cyber security iyo qodobka saddexaad oo laga gaaray waxa ka mid ah xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta iyadoo la isku keenay hay'adaha dowladda shirkadaha gaarka loo leeyahay xirfadlayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan waa saddexdaas qodob waxay ka mid yihiin guulihii laga gaaray madasha koowaad oo aan maanta u fadhino madasheeda labaad waxyaabaha maxaa la dhahaa noo qabsoomay intii madasha koowaad iyo madasha labaad u dhaxaysay waxaa ka mid ah in ay wasaaraddu ku guuleysatay la tashiyo badan oo dadka sida maanta hadda halkan u fadhiyo kale waxaa la diyaariyay qabiyo qoraalka sharciga amniga cyberka iyo qabiyo qoraalka dambiyada ka dhasho cyber security-ga oo aad ogtihiin sharciga amniga cyberka wuxuu hor yaalaa baarlamaanka dambiyada ka dhasha cyber security-gana wuxuu ku jiraa wada tashiga ugu dambeeyay golaha wasiiradan waa geyn doonaa hadduu ilaahay yiraahdo baarlamaankan waa gudbin doonaa maxamed cabdiqaadir zilfar warbaahinta qaranka muqdisho